kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamijka efe oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono haddii allah awoodda la yidhaahdo wareysi aanu la yeelanayna madaxweynaha dowlad deegaanka soomaali galbeed mustafa maxamed cumar oo asagoo aaladda skype-ka si toosa ugu jira iminka kuna sugan xafiiskiisa magaalada jigjiga. Haddii allah awoodda la yidhaahdo waxaanu ku eegaynaa efe qaybtiisa toddobaad dhibaatooyinkii ka dhacay maamulkaas ama dowlad deegaanka soomaalida intuusan isagu imaanin, wixii madaxweynaha u qabsoomay, wixii u qabsoomi waayey, iyo eedeymaha iyo dhaliilaha loo soo jeedinayo. Waxaanu diiradda saari doonaa wixii ka dhacay jeel ogaadeen. Waxaanu eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda mustaf uu isagu hogaamiyo, madaxweynaha uu yahay, iyo jamhuurda xoreynta soomaali galbeed. Waxaanu eegi doonaa oo kale haddii allah awoodda la yidhaahdo shakhsiyaad ayagu eedo ka tirsanaya madaxweynaha. Waxaanu kaloo eegi doonaa haddii allah awoodda la yidhaahdo shakhsiyaad ayagu saxafiyiin ahaa oo xirxiran iyo sababta loo xireeyeen sharciga loo maray iyo qaar kaloo badan. Waa efe iyo qaybtiisii toddobaad oo si toosa iminka hawada ugu jirta. Waxaana jeclahay marka hore inaan madaxweynaha kusoo dhaweeyo si diiran. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee asagoo xilhaya barnaamijka efe soo hor fariista. Waxaanu leenahay geesinimo ayaad muujisay, laakiin war jiraa bacakaaro imaan. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijka efe. Aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad waqti qaadatay inaad bulshada soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dowlad deegaanka soomaali galbeed, aad adugu madaxweynaha u tahay in maaragtay aad su-aalaha ka dhex guuxaya aad ka jawaabtid. Marka hore waxaan jeclaa inaan wax ka weydiiyo, intii adigu aadan xilka qabanin xaaladdu sidee bay ahayd? Sawir guud naga sii. Waya cabdixaafid, waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan u faraxsanahay anigu inaan barnaamijkan oo runtii uu daadihinayo wariye soomaaliyeed oo aan ku tilmaami karo wariyayaasha ugu khibradda wanaagsan dhanka journalismka inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sababta ugu weyneen u ogolaaday interviewganina waxay ahayd ixtiraam aan u hayo wariyahan, wariye cabdixaafid oo hadda wareysanaya, iyadoo lala socdo in xiriir ka dhexeeya xukuumadda deegaanka soomaalida iyo shacabka guud ahaan iyo universal t v uu ahaa mid aan taariikh wanaagsan lahayn, oo shacabka deegaanka badankiisu ay u aaneeyaan televishinkan inuu qayb ka ahaa xaqiraadii iyo maaragtay marihaabintii shacabka deegaankaas intii uu ku socday xasuuqu. Haddana inaan maanta fursad uga faa'iidaysto arrintaa waxaa keenay, kow, inaan adiga wariyahan ku xiiseeyo, laba, in aan isbeddel ka dhacay geeska iyo in furfuraanshahan horta le laftigiisu universal ay qayb ka noqoto, inaan maaragtay waa beri inuu beriye inaan muujiyo ayaa laga soo gaa. Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wahagaag, haddii aad markaa u gudagashid, intaa kadib waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaana jecelnahay khilaafkaas aad sheegtay u dhexeeya t v-ga iyo dadka shicibka halkaa ku nool iyo dowladduba, in laga biskoodo oo laga heshiiyo oo la hagaajiyo wixii khaldamayna la saxo haddii ay jiraan, iyo haddii kaleba maamulka t v-ga universal baan u deynaynaa. Haddaanu efe caawa u gudagalno, intaadan xilka imaanin waxaad igaga warantaa, bulshadana la wadaagtaa, xaaladdu sida ay ahayd, gaar ahaan maamulkii hore oo tegey inta uusan xilka ka tegin, sidee bay xaaladdu ahayd ee dhabta ee aad meesha maxay tahay aad joogtid ee ka jirtay? Bismillahi raxmaani raxiim. Xaaladda dhabta ka jirta halkan waxay ahayd meel xasuuq baahsan uu ka socdo, oo ay wadeen kooxdii t b l f iyo nidaamkii dabadilif ahaa ee wakiilka u ahaa deegaankan. Meel waxay ahayd wiilal badankoodu waxbarasho iyo aqoon badan aan lahayn, oo dhalinyaro u badan oo miyiga laga soo ururiyey, mas-uuliyad lagu dhiibay, awood ballaaranna la siiyey, awooddaasina ahayd awood lagu siiyey inay shacabkooda ay ka adkaadaan oo ay xansuuqaan, taasoo keentay in kumaan kun ay dilaan, kumaan kun ay xidhaan, kumaan kun ay waddan ka qaxaan, kumaan kun ay kufsadaan. Marka runtii meel masiibo bili aadam iyo masiibo xuquuqul aadam ka jirto ayuu deegaankani ahaa. Wax qarsoonna ma aha, wax maarat si ballaaran loo document gareeyey, hay-adaha caalamiga ee human right, wariyaasha adduunka oo dhan ay ka hadleen, filmaan laga soo duubay buu ahaa. Marka aag masiibo ka jirto, shacab la baabiiyey, shacab broken society, ummad burburtay oo akhlaaqiyan iyo maskixiyan iyo bini aadamnimo ahaan laga saaray,
ayaa runtii aan u imda oran karaa iyo deegaan burburay oo nidaam dowladeed iyo haykal dowladeed midna una ka jirin. Waa gartay marka intaa haddii ay sidaa tahay warkaaga madaxweynaha sida usoo koobtay waa cusub baa baryay ummaddaasu isbeddel siyaasadeed baa dhacay waa loo riyaaqay maqshab iyo maqrib baa la isaga yimid waxaan markhaati ka ahaa dadkii soomaaliyeed ee isku soo noqday ee ka dhiidhiyay tacadiyada ka soo sheekaysa oo dhacday iyo in kaloo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin oo lahaa maanta waa cusub baa idiin baryay waagaas cusub adiga ayaa hoggaan u ahaa intaan iminka xilka joogtay maxaa kuu qabsoomay oo aad dhihi kartaa 1, 2, iyo 3 baanu qabanay intaanaan u gudbin waxa kuu qabsoomay iyo dhaliilaha mucaaradka iyo bulshada reerkaaba ay kuu soo jeedinayaan waxaan isku dayay inaan soo koobo oo aanan detail badan sii gelin maadaama uu barnaamijka qaybtiisa dambe su-aalaha gaarka specifica ka jawaaba ay noqon doonto waxaan kusoo koobayaa 1 deegaan laga sii saarayo soomaalinimada oo dhalinyaradii lagala dagaalamayay fikirka soomaalinimada soomaalida soo celinay waa 1 waa wax noo qabsoomay astaamihii soomaalinimada fikirkii soomaalinimada kufaankii soomaalinimada soo celinay 2 diintii iyo akhlaaqdii oo runtii la burburiyey oo maraysay meel aada u daran dhinaca xorriyadda loo diiday dadka inay diintooda sida ay rabaan ay maaragtay u cibaadaystaan afkaaro aynay qaadi karin oo aynay xamili karin dusha laga saaray oo qaarkood waddanno kale laga keenay akhlaaqdii oo lagala dagaalamayay waalidiintii oo faraha ay uga baxeen caruurtoodii gabdhihii soomaaliyeed ee sharafta ahaa oo qaarkood siyaalo khariban dad shisheeye ah weliba heer lagu casuumo la gaadhsiiyey ummad maaragtay dhaqankii kasii baacaysa oo aan arrintan soo celinay oon dadaal ka galay xoriyatu qowlka iyo xoriyatu dhaqdhaqaaqa iyo xoriyatu siyaasadeedka oo dhammaantood burbursanayd oo maanta aan odhan karno tusaale u tahay maaha ethoobiya keliya geeska africa oo dhan waxaa kaloo noo qabsamay dhisidii nidaam dowli ah inaan soo yegleelo ilaa iyo heer dist xaafadeed heer degmo heer gobol ilaa heer muxuu ahay deegaan inaan dib usoo dhisno weliba dhismahaas uu noqdo mid inclusifa oo dhammaan qabaa-iladu ay ka qayb galaan si ballaaran oo sidii hore ka duwan isla markaana dad aqoon leh oo dhallinyaro u badan oo ilaa iyo maaragtay shahaadooyin 2 iyo 3 haysta maamulka lagu soo daro ay soo dhaafiyaan laga shaqeeyo nidaamkii dowladnimo ee saa u lumay in lasoo yegleelo dib u habeynta xisbigii talada hayay oo isaga laftigiisu noqday xisbi dhiigyo caabiin ay isku soo urursadeen in isagana dib loo kala hufo oo laga dhigo xisbi u adeega ummadda soomaaliyeed aan ahayn xisbi loo adeegsado ummadda soomaaliyeed waxaa kaloon maaraynay kala guurkii iyo kala dirkii ururkii e p r f ay talada hayay markii uu kala tegayay qaabkii deegaanadii hore aan uga tirsanayn ee anagu aan ka mid ahayn ay ku soo gelayeen iyo shuruudihii lagu gelayey inaa iyadana wax ummadda soomaaliyeed maamulkeeda iyo nidaamkeeda wax u taraya qaab aan uga halgelnay waxaa kaloon kor u qaadnay saamigii iyo sharaftii ay soomaalidu ku lahayd heer federaal oo ugu horeyso shidaalkii oo 50% shacabkeenna iyo deegaankeenna maanta inay iyagu leeyihiin la qiray oo sharciyan la ansixiyey inta soo hadhay laftigeedana qayb aan ku leenahay maadaama dalka ka tirsannahay 50% uu gaar noo yahay dhanka horumarka waxaa noo qabsoomay arrimo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin mashaariic fara badan oo la fuliyey oo hadhow haddii aad waqti isiiso aan kugu sharxi doono waxaa kale oo aan ku guulaysanay in miisaaniyadda deegaanka ay shacabka soomaalidu yeeshaan oo sidii shalay jirtay meel cabdi iley iyo kooxdii canaasiirta la shaqaynaysay iyo kooxdii ciidamada kooban ee tuugta ahaa ee iyaguna la shaqaysanayay iyo kuwii tblf saraakiisha ahaa waxaan lagu casuumay deegaanno kale qaadanayaan inayna noqon baan ka shaqaynay waxaan soo celinay dhul aada u ballaadhan oo 100 hektaar gaaraya oo ahaa dhulkii shacabka soomaaliyeed laga boobay oo u badnaa gobolka city iyo gobolka shabeelle oo maanta qacan soomaaliyeed lagu soo celiyey waxaan iyaduna aan ku guulaysanay in aan dooda soomaalida aad sababa geyno oo aan noqono dad jira oo codkoodu uu maaragtay wax ku filan yahay oo siyaasadaha dhexda taasina ay noo soo goyso wax badan oo saamiya ugu horeyso ugu yaraan 7 laami oo heerka darajada 1aada oo aan weliga laga qaban deegaanka oo heer federaala iyo leerka 24 saacadooda oo ugu yaraan 30 magaalo oo yaryar hadda la gelinayo laakiin kuwa ugu horreeyay dhagaxbuur qabdahar iyo hadda ay haystaan 24-hour led ay haystaan iyadoo advocacy badan laga galay waxyaala fara badan noocaas ayaa runta noo hirgelay dhanka horumarka waxaan jecelahay haddii aad fursad siiso inaan ka hadlo wixii noo qabsoomay waxaan ku horeynayaa dhinaca waxbarashada 8 bilood ayaan joognay 8 bilood 10 bilood ka mid a waxaa mashquul lagu ahaa yegleelidii dowladda iyo dib u habeyntii xisbiga
دادي مغشا سوى عم باكو مغلا نسرع سوروكو ولوماتسن سندكا يو سيدي دابلوت وحنوقا بصومي إنا نسنو أفر بقولي كونتن دوكسي أو كونتن كميدي أيين دوكسي ساري طوان كميدي أيين بوردين سكولو سكولات كا دادك مساكين تالوو تلقلي صدح معاليادة فرصوالا قعانتا اتابع على هوردق موكالو الله سيميي يو يدو قشكي ياردي دي أو نادراء اللي تشوتيي هذا اللاوي وحبرشو تيفيه كبه حيسا ومعاليكا تيفي اللي ده تاسو يدو نتيادة فرو قاديسا وحالا ديسي كوية وحال سعودة ديسموه دو وصعودة كوية طوان هسبتال وهوري عن الله عرق صدح كمي ده عسوبيهين صدح كمي ده ايهين أبقاري وكار الله قاضي هير كودة إيو شان كمي ده ايونا لبالارين ايو صدن حرومة عفمادة صدح بانقيا ده ليقة وملكة دوان لغا سمي يوالين عفمادك يحبر الشرة وحال كار الله قاضي شقاليه عفمادكو إلا يشانكو يشانبغو عصوب لغدري waxaa loo kordhiyay lacagtii gunnada ay la siin jiray shaqaalaha caafimaadka taas oo kor u qaaday waxaa la soo iibiyay 130 ambulansi iyo 20 gawaari oo caafimaadka oo hore aan loo soo iibin ugu yaraan 10 sano u dambeysay aan la qaban waxaa la dhisay jid laamiye oo 24 km oo magaalooyinka digdiga dhagaxbuur goday iyo qabridaar ka socda iyo nooca dhagax la isa saaray cobblestone loo yaqaan oo iyaguna laga sameeyay ilaa iyo 6 magaalo waa magaalooyina waxaa kaloo la sameeyay 1100 kilometir wadooyinka jayga ee isku xidha magaalooyinka kala duwan ee degmooyinka inahaasi waa xagga jidadka iyo waxa la xiriira waxbarashada iyo caafimaadka waxaa kaloo noo qabsomay ilaa lacag gaaraysa 2 bilyan oo bir mashruuc u dhiganto oo dhinaca biyaha in laga fuliyay magaalooyinka jigjiga iyo goday iyo magaalooyin kale horaan waa arag dhinaca kale ismayaasha in guriga deegaankaas dhan oo baarlamaanka xafiis baarlamaan uu lahayn hadda xafiis ba complex oo baarlamaan la dhisayo 11 gobol ee ku koobay deegaanku in xafiisadii maamulada ku shaqeyn lahayeen ay socdaan 6 magaalo oo ka tirsan magaalooyinka waaweyn iyagana ay ka socdaan xafiisadii loo dhisay dhamaan 11 gobol jijiga marka laga reebo ee deegaanka kooban yahay in laga dhisayo guriyo wadareed 4 ilaa 10 guri oo badankood ay dhamaadeen oo 11 zomba iyo iyada oo waliba ilaa iyo 3 kun oo ciidanka gaarka ah oo cusub lagu daray ciidankii hore iyadoo miisaaniyadoodii kor loo qaaday la tayeeyay tababarkoodii kor loo qaaday iyadoo kala dhinaca security-ga la dhisay qayb wardoona oo tayale oo casri ah oo iyaduna aan rajaynayno mustaqbalka dhow inay qayb ka qaadan doonto sugidda amniga deegaanka marka guud ahaan markaan soo koobo deegaanku waa deegaanka ugu nabdoon dalka Itoobiya maanta xagga nabadgelyada xagga xurriyadda iyo dimuqraadiyadda waa deegaanka la oran karo tusaale weeyaan waa deegaan soo aftaray colaadii gudihiisa iyo tiijaarka ka dhaxaysay waa deegaan wada noolaashuhu ka hirgalay waa deegaan horumar aad loogu dirsan karo oo bilow waxa aan hadda sharxiya uu ka hanqaaday weeyaan marka guud ahaan marka loo eego caqabadihii noo yaalay iyo xilligii koobnaa ay joognay waxaan aaminsanahay in wax badan ay qabsoomeen in mudaya helisi waanu eegi doonaa in uu deegaanku degan yahay oo cadaaladu ka jirto xorriyadda qowl ka jiro oo dimuqraadiyadu ka jirto waxa hadalka u dhigtay balse markii horeysa waa maxay xiriirkii khilaafka xiriir ay idin ka dhaxeeya adiga iyo xukuumadda ardi sababa ee ra'iisul wasaare abi axmed xiriirkiinu sawaase anaga xiriirka naga dhaxeeya waxa weeye xiriir ku saleysan dastuurka dalka iyo xiriirka isagu oo deher deegaan iyo heer federaal xiriir sharci ku saleysan weeye waxa ka naga dhaxeeya xiriir xisbi ahaan maadaama hal xisbi aanu nahay hadda oo xisbiga barwaaqo aan ka wada tirsanahay marka xiriir aad wanaagsan ayaa naga dhaxeeya iyo wada shaqeyn wanaagsan anaga iyo dowladda federaalka waa gartay bal xisbigan barwaaqo haddaan isla jeexjeexno xisbigaana waxa uu wiiqayaabay leeyihiin dadka siyaasadda dhaliila aan mowqifka jaaliyada umada Soomaaliyeed ee halka ku nool inay isku tashaan oo wiiqaya xaqoodana oo duudsiinaya barwaaqana waa la yiraahdaa adigu xagee ka aragtay inuu barwaaqayay iyaga u taala cid kale wuxuu wiiqaya shacabka Soomaaliyeed inay noo sheegaan waxa shacabka Soomaaliyeed hore u haysteen ee maanta uu ka wiiqay inay si cad u soo dhigaan iyaga u taala shacabka Soomaaliyeed 7/28 sano ee xukuumadii ay ku amal ku taagnaysa TPLF ay isnayd dhac iyo barakac iyo dil iyo xaqraad iyo haba yaraatee wax ismaamul hoosaada oo inay haysanin oo xiriir ciidamada laga maamulo ayaa soo marnay marka dimuqraadiyadda shalay aan maqnay shalay jirtee maanta maqan
فدراليزم كشلي تري ما أنت مقال عدة له وحد بربوريني يا تمرادية دي فدراليزم بقى لجرها بقيني كنان إذا توي أنا عدين تيرة إذا أنت أنا وأنا شو نسمع يا بركة إستدي دا بلاد هاي وحنقوش على حوش النقاب صوبين على حرية دا يعني أنت يا صوبالي وأقرأ في مدر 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 من مرة نجيب يقولوا قلنا واحد شهر هذا وحن جونا هروي على سعره طبعاً واحد جرا أذوق واحد من سنتها حزب عن برواقه إنه أهر سيري ومرد الصومالي هذا يكون الصومالي قلب هذا هرم مر حق هذا نو صعود عنا وجريد هذا الكعو مثل هسا بقول كي وبقول لا ترى نو مريعة عود كعو ما مقال بقول كي وبقول حنا من سنة هاي إن وجه صب وسياسة وسياسة دا سنتر كأن قريب كنا هاي الصومالي هان وشل نلقط كور إنه نو بلاوي أنا من سنة وهذا dawadayaashan u deeynaa ayagu ha falanqeeyaan waa tixgelinna raayigaaga hadii aanu eegno arrimaha ugu muhiimsan ee dhibaatoodu ay ka taagan tahay waxa kamida dib u heshiisiinta dhibaatoodii iyo tacadiyadii dhacday oo aad si fiican u soo sheekaysay umaduna ay ka dhareysan tahay sidii looga gudbi lahaa oo loo heli lahaa wixii dhacayna aan loo iloobinin dadkii dhibaatoodu ay gaartay xaqooda ay u heli lahaayeen si cadaalad loo helo maxaa arintaas kaaga qabsomay maxaa sa hortaagin sida la socoto tacadiyada ka dhacay deegaanka aad bay u ballaarnaayeen systematic ba ahay waqti dheer socday wax hal sano iyo badh iyo laba sano iyo lagu soo aftari karo maaha laakiin dhinaca documentationka dhinaca victimiski dadkii ahaa in la caawiyo ay wax soo gaareen dhinaca in politically wixii dhacay inuu khalaha la sheego xukuumadu dadaal bamay ka muujisay waxaa ugu dambeeyay in dadkii jaloogaadeen ku xidhnaa hadda loo sameeyey urur iyo foundation dhaqaal ahaan lagu caawiyey xabsi loo furay dad fara badan oo u baahnaa caafimaad in loo diro loo diray kuwa badan oo u baahnaa nolol in loo abuuro loo abuuray marka bilow fiican baa jira laakiin halkii aan rabay weli maanaan gaarsiin waa gartay dhibaatadaasu inta ay socotay aad ka soo sheekaysay waxaa dadaal dheer ku jiray jamhadda xoreynta soomaali galbeed waxaad si fiican uga warqabtaa wiilashii raamaha lahaa ee hawdkii ku jiray gabdhihii dabar culinayay ee habeen iyo maalin la garab taagnaa hiilka iyo hooga ayagoo diiday marnaba inay dhinacooda dhulka la dhigo oo ay qaataan waxa u qalmo wax ka yar waa si hadalka u dhigeen ayna diideen inay gumaysto ay raalli ka noqdaan jamhaddaasi iyo adigu iskuma fiicdiin baa la leeyahay waa maxay dhibaatadeedan dhex taalla adiga iyo jamhadda xoreynta soomaali galbeed oon isdiidanahay ma jirto haba yaraatee soomaali galbeed wax sheeganaya haddaan heli lahayn waan wasiin lahay maan qabaa waa gartay marka waxaa leedahay okay si kale aan kuugu dhigo jamhaddu waxay ku biirtay waxay noqotay xisbi waa la tegay waa la heshiiyey heshiiskaas adigu waa joogtay wixii lagu heshiiyey maxay ahaayeen heshiiska anagu jamhadda yaa soomaali galbeed maanaan la heshiin cabdixaafid get your facts right jamhadda leh shii magaceeda ii sheeg kadib baan kaga jawaabay waa gartay jamhadda iyo dowladda dhexe ethiopia way wada hadleen ma jamhadde jamhadda onlf jamhadda onlf marka spell out maxaa isbeel garaya jamhadda ii sheeg maxaa la yiraahdaa magaceeda waxay la tahay jamhaddaas in magaceeda laga dharagsan yahay inaan waqti ku lumiyo ma rabo waxaa adigu ogtahay anaan ogahay jamhadda iyo dowladda dhexe way wada hadleen waxa la yiraahdaba ha ahaatee wada hadalkiina waa la heshiiyey xisbi ayay noqdeen xisbigaasu adiga ayuu kursigaaga damac kaga jiraa oo looltanin ka dhexeeya taas ayaana keenaysa ayaa la leeyahay in aad hadallo aan u qalmin aad hawada usoo marishin oo saxaafadda aad ka tiraahdid dhiig bay daadsheen iyo dhibaatay keeneen maxaa arrintaa ka jira jabhadda aad ka hadlaysaa waxaa la yidhahdaa jabhadda ogaadeen national liberation front jabhadda la yidhaaha w s f waxay ahayd marxalad ka mida marxaladihii halganka ee shacabkanagu uu soo maray arrinteedu waxay dhammaatay horraantii sideetameeyadii marka jabhadda hadda aan ka hadlayno si shacabka maadaama kulli ayna xogta wada haynin qaar badan oo sida aad adugu sheegtay fahmayaa jira waxaan ka hadlayno laakiin shacab soomaaliyeed oo ballaadhan baa dhegaysanaya jabhadda hadda aad ka hadlaysaa waa jabhadda ogaadeen national liberation front oo n l f la yidhaha wey waa sax wey jabhaddaas soomaali galbeed lama yidhaa waxyaalahan isku haysanay kamid tahay magaca inay bedelaan oo magac soomaaliyeed ay qaataan oo magaca qabiilka ay ka tagaan oo ay soomaaliya o dhan metelaan marka jabhaddaasi heshiis bay ku gashay asmara saddex goobu ka koobnaa kow in barnaamijkeeda siyaasadeed ay ku maqnayd maadaama hadda fursad
أي سنة بتجليها كفرين كتو ودن كبر الوضع إن يمدان ويحزب سياسي النقدان فكوها لوا وحوها إن لما ريو عيد مادي دور كتشوري إنتي أي دا كتشرين هلجن كوبايسن صدق نوع هاي إن يجا يو حكومة عيدستان جود سودافا أو كشقة يقاب كي سياسة دا لو ترتملها أما ليس كشلها حكومة الدجال كصومالي وي فلسي وحي قبتي لها شان بقولو مريان العكبة ما كوب بحنا سو دوين تودي سو دجين تودي ما رين تي عيدا كودا مرحلة دي دجين تا يو سو دوين تو وايد أماتي مرحلة دي ترتن كسياسة دا نوب اللوضي وحالها اللي سياسين هذا الكنو حكومي دي هايون قيبتا ترتن كاو ينا اي حكومة دا كودا لان انا ايقا ان كودا ليلو خرر حناف لأي حناف لباتي توني مجرو عدو اللي ببرامج كذي فكر كذي يبين ايسا مرحلة دي بسلام ماها عرقتدا ان كاقبنا ايقا ان اصومرين براها اصومرين ميديا ما جرت هاي راتري جم هادو ليك بيدارس ودم بيجش هاد كار. ما يمرن. هذا الكلام ما ضر هذا جوا هجا جوا كقول بينا. واجرتي جم هادو وح أي دون يسا ما دام يحس بين قطعي إن أي جقدة كرسي قبته أو كولاتر تنتو. إن ما قش هاي شيء حر يا حلال إن الكولاتر تما أو عج جولين يضد الحراء يا الحنجبات أي سن كمانين إذا ما هذا هذه كوجار كاي أسكرت ماشك شقيسا. ما هو كلية إن نقول له إن سي حرنا الوتر تمو actually we are going extra mile إن آن حتى إن وحي شرع ودي جاي وحكة بلارن قالوا وأضيعش ديجان كا أي مخرات كان نقولان جدي دور شوين كي الدولة كل قارك الوضع العيال اللي جهدو حرمها كلية ماها أضيعش وديجان كو إن نقولان auxiliary capacity أما capacity أما xubno kale oo iyagu goobjoog ka noqdo tartan doorashada u dhacayo ayaan diyaar u nahay waxaanu balan qaadeynaa in tartan xor iyo xalaal ah deegaanka lagu ogol yahay oo nalaf waxaan ku kalsoonahay in doorashada laga qaadkaan doono waagartay aan waqtigeeda iyo maalinteeda ay leedahay dabcan inaan koor aan duulmeen waa raayigaaga aan maxay waxa ka hadashay waxyaalaha ka hadashay waxa kamid aha aan xurriyad qowl iyo dimuqraadiyad inay jirto maxay ka jira rag wariyeyaal ah oo ka hawlgalayay deegaamadaas inay maanta caaw xiran yihiin oo xabsi ay ku jiraan maxaa ka jira arinta wariye xilaan uu moogi hadaa ogtay magaciisa sheegsan go jawaabo waa gartay wariyaha magaciisa intaana kuugu soo noqonin wariyaha xirmaga intaana kuugu soo noqonin madaxii hore ee protocolka abdul qadir muxuu ku xiran yahay xaq ma loo maray xiritaankiisa waa arin hay'ada sharci ay gacanta ku hayaan oo baaritaan ku socdo waxaa loo maray sifo sharci ah hadda laakiin arin sharci ah lagu hayo maadaama ay tahay inaan ka hor dhaco marabo waxa lagu xulay wuxuu ahaa iyaga oo qawaaniinti iyo nidaamkii dawladnimada garab maray marka tafaahintina hay'adaha cadaaladda u taala waa gartay waxyaalaha uu hareer maray oo ogtahay maxaa ka mid ah waa waxyaalahan ku leeyahay hadda anigu ahaantay maadaama arrintii arrin maxkamaddu gacanta ay ku haysan tahay aniga oo madaxweynihii deegaanka hadaan dambigiisa hadda halka ka sheego isaga laftiisa cadaalad uu helay inuu aad ku noqoto laga yaabo oo bias ay abuurto waxaan markaa jeclan lahaa in maxkamadda iyo hay'adaha sharcigu ay arintaas ay iyagu ay qeexaan laakiin guud ahaan inuu sharci baal maray oo kala dambeyntii iyo kala amar qaadashadii uu diiday qalalaase deegaanka la rabay inuu qayb ka ahaa intaasan guud ahaan ku sheegi karaa si duulmara aan qalalaasahaas waa waxaad mararka qaarkood ku tilmaantay ayaa la leeyahay afgembi ujeedada masaasa qalalaasa siyaasadeed baan idaanu hadda qalalaasa siyaasadeed noo yara qiix marka hadduusan afgembi aad sheegaysa ahayn qalalaasa siyaasadeed uu qeexan yahay waa qalalaasa siyaasadeed qalalaasa siyaasadeed wuxuu noqon karaa baarlamaanka oo la hor istaago oo geli waaye shaqadooda qabsan waaye wuxuu noqon karaa qof siyaasi oo la xiro wuxuu noqon karaa dad mudaharaadyo sameeya waxaan noqon karaa dad rabshado geysta nooca uu yahay noo qeexaduu intaaba iyo waxyaalo dheeraadba uu noqon karaa saas sheegtay laakiin an waxaan ku deynayaa qalaasa siyaasadeed hadda waaraga wariyaasha xiran waxaa ka mid ah mahdi xasan nin la yidhaahdo gafdiid khadar colaad maxaa ka jira xogtaan hayo khadar colaad oo aniga ahaan jiray advisorkayga ahaa ma xidhna bannaan ku joogaa lamana xidhin totally waa been gaftiid yarka la yidhaah oo golaha dhexe oona lafa wariye ma aha waa siyaasi golaha dhexe ee jabhada oona lafa
وحكومة دواقي فل دمبيت دل إن لغلقه مدحينا تجاه وأنيقة تضواد وذيب أنيقة ولالكي لتوريي وتوهن إن تدسة كدوي أي توريين أيو أرنا حكومة دواقي وقال لحرية لكي أدوى لسيدة أي ما هي حسنة ما هي حسنة إلا محدنا توتال محدنا أوكي لكن محدنا مركا تاسوحي المجيسة صدح ذا مقعد هاي سبعين أن حدنين أنا حقيقين كره هادو الله سهل كره وأجاك قف ديد أن حرقيسة أن تهون وحنا هين ميا الوهايا مسا واحد ما ذوهاي سان حرقيس وهالوهايا واحد أوديو فيجوالا واحد أوديو فيجوالا ما كلية ما هين مدو غير أيام وحكش قين يجي وحاله بعد مرسن قوانين تي يشرعي أي صور في الدولة فدرالكو أيها استعمال كبرها بالشدة وصي غير مسؤول نماء كعنت بالشدة إسكابر كميدة ديمها أبابل كإن قبيل قبيل وكل دوله إن دتك ديمها كلها يست ديجان كشغل الله يو سيارة كعضون نوع عسا أيوة كشقيني أو نحسوسين إيسا حنسوقي كنا على ججيا أغسطس فور مركا إن بلن بلوط وقاتي لكن آخر كي مركي أيمال الجادي هذا نبتقيدو تلاوي قبصرين كدبنا أنا وكدوري إن إمك ديجان ك هذا بنان كشوقه ولو عضيما كفلان إما حكمل وجوه لو حكومة أي أيالان وهذا عجالة إنه هالي دورة أو لقبان دورة قريقانو إز دفاعي دورة مسورتك قلن إسانو حقي سو هالي كارو سي او ماركتي عرنتا عجالة دا أيو سورتك قشو دهور تاميك بنان كو تشوغا وان كو ربا بنان كو بيتشوغا لوير بو قفصان كارا تليفيشن بالغي سو دين كارا هدير رو محكبات دا هدو دالبادو إهل كي يقاراوي دي ايمان كارتا وها ايمان كارا هدو وبا هذا عدان نما هدو وبا هذا يقول ده مريخ نص على سوق الكلام وح أو هبايا رات لوجي تيه مشرتو لكن هذا ما بسحبنا نما نقر حسنا إن أنت لاسير رعاه حبس الجوع اليوم وهذا واجر تي وحن كرر جعله إن وحكاوي ديو إن وحد كسر هذا شهادات وحقبت كاجي إيو وحد يدين قبسومي إن أنت على فرصة كوسين وحكو قبسومي وهاي إيه سببته عاو جيك جيكار فرد إذا وحانا كجير بيه لآن بحسن أو دباتادا أغوه إددتك هاي ستا أي كمنتا هاي بيه هنا واع أساس كار نلاشا أموح والبو نول محاي كل عادة جيك جيكين عاو بيه لآن تاي هورانا إسانو هانجيرني في جيك بيه لآن ويا هانجير تي هاتا كوهر وان لشيء كريني هادان وان لشيء جيه انتا ثاورد حيسا وحاي جيك بيه لآن وطاي ما داما مشاريع شم بليان أو بيركو دوادا وحيليق عبدي لإن لفوريا هاي ضلعوني وهذا يراته مال على مال عمره عن لهينين أنت أنا وأنا نبدنا مشاريع دي أنا بلون ولي أين هلك أين دمانين لكن أخيرنا هذا دمادن لكن كبيها كفرج كبيها مقالة أدب في عيني هاي بوبليش فربان بقصة شبابي ويجي من مقالة أنت إسمه الكدي بها بيا في عام بقى كتير مقالة تعرف تجده وحلا سوشيال ميديا سناب شوت كده سو قلنا يا حقيقة دبت مقالة ما موتشينه وهانش على الله إن وزير كبيها أدوار يسطو سو كوسيو detail information oo ku saabsan aan guri kasta inta biyo laga cabo iyo sida xaaladu tahay laakiin biyo aanta waxa ugu caanjijiga 10 sano oo telefishanka laga soo deeniyay in biyo ka socdaan oo la hadli kareynin oo lacagteedu la cunayay oo haba yaraatay wax water infrastructure laga sameeyay uuna meesha ka jirin haba yaraatay waa gartay aan waxaad ka hadashay waxyaalo fara badan oo idin qabsoomay waxaan noo sheegtaa laba ama saddex mashruuc oo inta la iminka hadda xilka adigu haysay aad fulisay oo la taaban karo gaar ahaan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha midal ahaan markaan barnaamijkan diyaarinaynay muddo dheer aan ku guda jirnay dadku waxay noo sheegeen jeedku inay burbursan yihiin aysan maaragtay lahayn waxda yacjira ama mashruuc la geliyay aysan jirinin maxaa arrinta ka jira si aan u ixtiraano dadka daawanaya waxaan kuu sheegay mashaariic sanadka la fuliyo waan kuu sheegay 450 dugsi baan ku wari صدّن هلزي بوستيفا هلزي سيد تربا ودوينكو مبربورسين ين مدارة كل واحد يسيه وحان كوبالان قادة يا إن هدية ديارتها ينقو صادر نوع سوريو دي أوي دو بيالا أو سيد ديسو ما داما دوكمنتر هاد اللي قد دياريه تيرز قوي ببورسين يهين سوريو دولو دو أي لما يسو يرى لما يسو ها سوريو هادا كو كرسوني أدو نوع يموكا كو عسومين أدارك تيريو لايفه اسكاو إم هدية اللي وقرتي وكغل عارين تاسوحان دوني او كلا هذا لكن واحد ترى تلكو ودك اللي قمه قاميو باهي باكتر اللي قمه قاميو ودك كان باهي باكتر دونتا ما عندي كتري شاسة كتب كتري كوتا سري كتري تلك اتشوكتيا هرومر انجليس وقوه الرأيو انفراستراكتر كيس إلا هذا لغا هدلا اسو قطا هرومر ايان اسكيدا افريكا دل كمي دا كارهان دل فقير ويتوبيا كاسي تسان مركا
بروتست يو باهي باتيتا لغوما غيحي كارو تايادا وحقباشي الدولد دان دولد دو وحالغول حسابتامي كارا ريسورسي اهيسي دقاليه اهيسي يو قرشياشي ويا لي محا اوغفولي تلم بو حالغايا بادل كان انو باهاني هاي كونتن بليان او دولار انو باهاني لغايا با يوخ لغايا قبطو لكن عادتان هاي نايتا ولغايا با شان بغلو مليان او دولار لانو هاي نو محاكو قباني باهي دو بشير محاكا بوحيني بالا ورانا يا موي تيتيو محاي ودوين لابي ويلا ويدي محاي ويلا ويدي ستريت لايتي محاي اندرغراوند تان ويلا نلمو ويدين كارو مركا تالف تيادو waa in ay noqoto wax la xidheeyay waxa ku jaban in la idin weydiiyo oo jawaabtan xataa hadii aan awoodiin aheyn oo dadka qabsan waxa jiisan in weydiiyo why not inaan weydiin sax baad u leedahay laakiin de waaqici bayna aheyn waa hadda macnaheedu waa anoo ku dhaado magaalada xamar maxay u leey kan weydiiyay magaalada New York oo kale I mean waa waxaan ka hadlay waxa weey su'aalaha inay noqdaan realistic su'aalaha inay noqdaan baa muhiim ah laakiin weydiintu dhab ma leey laakiin inay noqoto wax waaqici ah jira laakiin jijiga isbeddel baa ma ka muuqda waxba baan laga qabtay mashaariic fara badan socda wa amerka waxa ka socda hadda ilaa iyo 10 kilometer oo laamiya oo shiin ay dhisayaan oo markay dhamaadaan aan filayno in magaalada muqaalkeeda ay bedelayaan waxa ka socda ilaa iyo 22 mashruuc oo cobblestone ah ka socda magaalada mashaariic fara badan ka socda wa hagaag aan waxaan wali ku jiraa aan awood qaybsiga iyo inaan mowduuc kale la xiriiro oo ay isku lamaanayeen hoos aan ugu jagno ah masuq maasuqa wax la yiraahdo bal intaan masuq maasuqa u gelinin waxaan iigaga warantaa dadkii dad waxaa jira barakacyaal ahaa oo xerooyin ku jira dadka dadku waxay qaarkood leeyihiin waxba looma qabanin oo dowladda gacanteedu ma gaarinin ma tabardar idin geysay mise inaad wax ka qabatin baanan doonayn mise la ku eedeynayo mise gacantiinu way gaadho wuxuun bad qabateen waxba ma ka qabatay barakacyaasha ilaa iyo hadda taageerada la siiyo aad bay u badan tahay baahiyad barakacyaash waxay u kala baxdaa wax daruuri oo life saving intervention la yidhaah oo ah in caafimaadkooda waxbarashadooda biyahooda cuntooda laga warhayo iyo in la sameeyo wax la yidhaah durable solution oo ah in xal waara loo helo xalka waara waxa weeye in saddex qaybood loo qaado ama la raro ama meeshay joogaan nolol lagu sameeyo oo maaragtay durable solution loo sameeyo qaybta dhiman waa qaybtan in xal waara loo helo waxay ku xiran tahay arrintaasina in dhul gaar dhul ay degaan la soo helo in miisaaniyad ballaaran oo lagu raro lagu soo helo in hay'adihii caalamiga ah iska kaashadaan adduunka anigu waxaan ka shaqeyn jiray hay'adaha maxuu ahaa humanitarianka meel sana iyo bad dad barakacyaala oo loo yimid inta lagu kala oo weliba oo ilaa iyo 500 kun ama 600 kun inta loo yimid xal waara lagu gaaray intaan shaqeynay maan arag marka saa daraaddeed waa degdeg baan isleeyahay waxa laban qabantu waxbaan baa la qabtay indicatoriska humanitarian indicatoriskooduna ama xaaladooda nololeedna dadka caadiga ee kale aad uma sii liidato marka laga tago inay meelaha ay ku nool yihiin ay ku urursan yihiin oo saxadooda ayna fiicnayn marka baahi badan baa ka jira deegaanka wax badan oo loo qabtay wax badan way dhiman yihiin waa hagaag waxaan kaloo jecla inaan wax kaa weydiiyo waxaa jira dad ka cabanaya deegaamada qaarkood in aan maaragtay awood qaybsigu uusan gaarinin oo aad ku soo koobtay waa say hadalka u dhigeere adiga iyo dadkugu deegaana ama kuu dhowdhow oo keliya laakiin gobollada qaarkood aan la gaarsiinin awoodda dowladda iyo dhaqaalahaba maxaad eedeyntaa ugaga jawaabaysaa waxaan anugu aaminsannahay in xukuumaddan ahayd xukuumaddii ugu ballaarnayd ee shacabka deegaanka soomaaliyeed gaadhay waxaan aaminsannahay dagaalkan ugu socda badankiisu inuu la xidhiidho maxaa awoodda maxaa loo qeybiyey resorsigii deegaanka dad soomaaliya loo gaarsiiyey maxaa awooddii loo ballaariyey in fact aru dhaleecaynta aan maqla taa ma aha dhaleecaynta aan maqnaa waxa weeye dhaleecaan iga soo gaadha kuwa aad sheegaysa laga yaabo inaad aanaynayso ay leeyihiin dadkii kale ay wax siiya dadkii isaga u dhowa waxma siiyo taasaan maqli jiray tan caawa igu horeysa aad sheegayso waa hagaag haddaad sheegto jeclaan lahaa aaga aad leedahay laga qadiyay dowladda waa hagaag musuqmaasuqa waxay raan rabaa inaan dhex joogo dad waxaa jira magaalooyinka qaarkood dabcan degan oo ayagu cabanaya laakiin waan u imaanaya waxaan jeclaa inaan sidoo kale aan hoosta ka xariiqno dad badan oo nala soo xiriiray gaar ahaan markii aanu soo daynay video annagu aan kaa codsanay inaad noo soo duubtid oo aanu ku niri si aan dadka u wacyigelino videoga noo soo duuban kaaga mahadcelinayo dad fara badan oo nala soo xiriiray ayaa waxay sheegayaan oo gudaha jooga caawa jigjiga iyo meelo kale dunida daafaheeda ah masuq maasuqu inuu maraya meeshii abid ugu sarreysay waa see hadalka u dhigeena intaad adigu xilka haysay
aadna ex aad samaynaysid iyo inaad dadka u hiilisid qaarkood, maxaad ka leedahay arrimaha lagu eedaynayo mudane madaxweyne? badanka dadka arrimaha eeddaa soo jeedinayaa waxay u badan yihiin dadkii cabdi ilay xukuumaddiis ka faa'iiday ee la shaqaysan jiray oo waxay aad u barteen waayey oo lacagtii iyo wixii keligood ku koobnaa uu ka kala baahay ayay u badan yihiin. Waa wax eedeyn iska joogto oo naqaano weeyaan. Waxaa la yaab leh dadka maanta ka hadlaya musuq maasuq waa dad macnaha musuq kelmadda la yidhaah xitaa bulshada dhexdeeda xilli aan lasoo qaadi karin noolaa weeyaan. Waxaa weeye cabdi madaxweyne hore cabdi ilay iyo familigiisa iyo reerihiisu sidii boqor bokaasa iyo sidii fadna marcos iyo dal ay lahaayeen oo lacagtiisa raranayeen oo la og yahay oo magaalada gudaha ku leeyihin hantida la qaadan yihiin dadkii soo joogay ee fadhiyey ee daawanayay weye dadka maanta ka hadlaya musuqii halkii uu ka fog yahay. Waxaa markaa caddaynaa inaan musuqii la dagaalannay mashaariicda sanadkii iyo barka aan qabannay annagu ean ku qabannay miisaaniyadii deegaanka 10 sane u dambaysay lama qaban. Lacag waddanka Shiinaha ka soo amaahanay iyo tu imaraadku nasiyeenna ma jirto, waa lacagtii deegaanka uun. Marka waa la dagaalay musuqii monopoligii dhaqaalaha ee gacanta ugu jiray madaxdii deegaanka waan baabi'inay oo hadda ka hor jirtay. Caagad biyo soo gasha magaalada oo cabdi ilay tiimkiisu ayna lahayn ma jirin. Annagu taata milyan ganacsigu waa xor. Waxaa kale oo taa caddayn wa inaan ilaa heer degmo ilaa iyo heer gobo heer kelil heer deegaan ugu yaraan mas-uuliyiin gaaraya 30 ka badan oo heer degmo iyo heer deegaanba xilalkii looga qaaday qaarna loo xiday wax la xidhiidha istabamarin la xidhiidha. Marka waxaan aad iyo aad ugu kalsoon nahay inaan meel aad iyo aad u wanaagsan aan gaarsiinay la dagaalankii musuqii. Waxaana caddayn u ah adeega bulshada aan siino hadda iyo mashaariicda aan fulinay tayadooda iyo tiradooda. Waa gartay waxaa jirtay dhowaan dad saraakiil qaarkood ay ahaayeen ama jagooyin hayay oo jagooyinka laga qaaday lagu bedelay dad kale oo adiga lagu isku hayb aad tihiin la sheegaya, arrintaa maxaa ka jira? inaad ini faafaysaan jeclaan lahaa maaloba deegaanka waxbaa la bedelaa oo shaqooyinka jira awgood iyadoo la eegayo kolba qiimeynta la sameynayo la xidhiidha shaqo wanaagga bedelaa la sameeyaa. Marka haddii anigu kuwa la iaanaya ay jiraan inaad ii sheegto si aan uga jawaabo, kuwa aniga la iaanaya inay kuwa yihiin laftigeeda lama garan karo, waayo soomaalida waad garanaysaa qabaailkeeda kolbeed bay taagan tahay. Marka macnaha ma kuwa gobol ahaan la iaanaynaya kuwa qabiil ahaan hadii qabiilta halkee weeye waad garanaysaa soomaalide. Marka inaad saa u kala faafaysaa ficnaan lahayd, laakiin anagu performance iyo tashi waxaan keliya sameeyaana ma jiro. Waxaa jira guddi iyo xisbi iyo nidaam iyo dowlad baa jirta, taas maan wax ku maamula. Hadday noqoto anayna waxaan aaminsanahay dadku inta badan waxay aaminsan yihiin meelaha aan ku dhashay oo kaliyo inaynan hadda ka hor oo aynan xitaa deegaanka xitaa golaha cabinetka xitaa wax ku lahayn kii ugu horreeya hadda soo galay baan filayaa. Marka inaad i faafaysaa ficnaan lahaa si aan uga jawaabo oo aanan speculation aan u samayn. Waxaad noo qeexdaa, waxaan doonayaa inaan adiga fursada marka hore ku siiya, dhowrkii qof oo ugu dambeeya xilka ka qaaday 3 ilaa 5 bilood oo u dambeysay ay ahaayeen? Waxaa ugu dambeeya hogaankii nabadgelyada xilka laga qaaday. Maxaa uga qaaday? Waxaa looga qaaday isaga oo gudan waayay waajibaadkii loo igmaday, kana door biday inuu maaragtay ku lug yeesho howlo lid ku ah shaqadii loo diray nabadgelyada. Maxaa ka mid ah howlaha? Waxaa ka mid ahaa u kala eexasho qabaailka deegaanka ee ahayd inuu cadaalad u sameeyo. Waxaa ka mid ah musuq maasuq bahsan. Waxaa ka mid ah xafiiskii oo jahwareeray oo istaraatiijiyad degdegan oo lagu maamulo ayna jirin, iyo guud ahaan shaqooyinka nabadgelyada oo hoos u dhacay. Shaqsiga lagu bedelay maxaa kusoo xulatay? Shaqsiga lagu bedelay waxaan kusoo xushay aqoon iyo karti iyo sumcad shacabka soomaaliyeed soomaaliyeed ku nool ay ku yaqaanaan. Waa nin doctor of PhD haysta oo public health iyo conflict resolution xalinta khilaafaadka intaba ku takhasusay weeye, deegaanka aqoon lahaa, ka shaqayn jiray ilaa iyo heer la taliya madaxweyne ahaan jiray, akhlaaq wanaagsan iyo weliba strategic thinking oo ah qof aan filayno in sectorka security-ga ama nabadgelyada oo u baahan in si ka duwan sidii hore loo maamulo, maadaama hadda ka hor uu ahaa un meel lagula dagaalamo jabhada ONLF iyo ururada markaa loo arkayay inay mucaaradka yihiin.
هذا لكن هذا يعني جرين سكتر كان أوبا يعني ترانسفورميشن وسمايو عيد قبان كرتو كاباسيتي لما كان رادنيني قبان أوار يعني إنه قبان كرويان وهاك شن تجوا وقص الرئيسة إن دولة هذا إن مركز إكتيد إن أفرت هذه مركز العار وأفرت كلا نمان كهيا مسؤولين تهيا إن dadka qaar waxay leeyihiin jagooyinkii odhan Mustafa waxa uu ku taxay dad asaga ay isku jifay yihiin ma waxa leedahay arintaas wax jira ma ama suqaha wa ben aad weey shanta ugu sareysa maan eegna wacyadooda isla eegnaba go ahead waxa weey madaxweynaha deegaanka waa aniga afayeenka baarlamaanku waa nin gobolka ka soo jeeda daawa mooyaali aad xagga ka soo jeeda weey madaxweynaha ku xigeenku wuxuu ka soo jeeda gobolka city شنير يكسر شيء ذا، قدومي أنا محكمة الصارم يكسر شيء ذا، تقوى شالة يا أعاس يكسر شيء ذا، أولي ترجمة رالك يكسر شيء ذا جيجا، ماذا حرام ترى هاي تيجي يكسر شيء قبل كليبان، شن تعشان كسر رئيسه كلون أنا أقول هاي ما شفته. وهاك داود ياشين السؤال هاي قبل بهايت أيها يانو جينا ماشي كيرنا أيها لا أدري جونا كلي واقوم عشان تاي أي ولي حواري روحنا أنا مسوق مسوق الله يرجعه وحاجة جرتي هذان حسوسي رأي سان خالدرين إن أي جرتي ما لقيت سي إسبتال لي قبل غوكي ديو أو أتري إسبتال كي هاوشي سي والله وذا وزير كا عفما تكونوا يرارن تا وحبك مجان أو بروجكت كا سو مبلا بنين لبدينا يا سحسن هذي هذا القصد هو اللي جاي سحته إسبتال ما هنا وها بنكي بلان بنكي لي جابوها وقصع ذا مقالة فيق بقصع ذا هذا هو جب جبودي بقول كده سديتن وده ما ذي إلا قلاويو أيها هرسن مركا يدا إسلام هو بلاد الله بلاد من الله وها هاي أرين الحديدي وربحين تي لسوق بيني مركز وهو بلاد يما بلاد من وزارة دي أنا وأنا نجيبها إسلام كي هو مركا وزير كي نروح يلا مشروع ما بلاد الله واحد تري مال في عم بمريا هذه وزير كاومين أنا سلاس عنو سكور غبينين أنا وزير كنو بلاد بان هاي سكدا أنا أدون كمال بالا خلدما مس communication قرعة ونورمال nothing unique about it وواح مال كي بمشي إصلا مشي إلا فرديو الله هلما هذا الإمام كل شيء ليجي مشروع هو باللودي أقول كي ولا لو ريجي قف كي قندراس لها هي ما باللا من بالي مشروع العادي إسلام عرين إسلام ويك باللو باللاوي ما أنت مشروع واقف بجبو مشروع واقف بجبي هي وواح من أكثر مليون بجبو ما هن لكن وح عن هوست كحريقة mis communication waa dhacayaas laakiin mis communication ka amasa aan hadalka in maareeyay isdoo mar way dhici kartaa bil aadan baa leeyahay kuma diijani aan hilmaanku waa dhici kara hadda bankigi dhiga hilmaanaysan inuu bilowday in kala maxaad kala xusuusanaysan bal isleeda maxaa kala ilowney hadaan ku diinayaa waxaan ka hadlinay mashruuc gaaraya 500 600 mashruuc ka hadlinay waxaan ka wada ola jeedaa madaxweyne waxaan ola jeedaa hadii taas aad ilowdeen oo bankigi dhiga lagu dadka lagu badbaadinayaa in loodeen ma laga yaabo Britain aad biyaha ay loodaan ma laga yaabo Britain korontada ay loobaan Britain ma laga yaabo inaad amniga ay loodaan adaa haa waxa la fara badan dadka inuu suugaan baa muhiim ah oo inaan ka jirno baan bankiga lama ay loobin adduunka typo baa jira miscommunication baa jira wasiirkii xogta uu ka helay magaalada wuxuu ahaa mashruuci waa la bilaabay ninkii qandaraas lahaa mashruuci uu bilaabay tiib uu isoo gudbiyay ku hadlay gobolkii baan ka jeegareynay maya ninkii ugu yimid meeshii laakiin wali ma bilaabin baa la yidhi isla goobtii la fadhiyay baa lagu saxay it is absolutely wax laga hadlo oo weyn haba yaraatay ma waa wax islaantii lagu saxay weeyaan total waa hagaag goorma ayaa mashruucaas marka la soo gabagabeynayaa maadaama 80% ay wada dhamaalisaa tiri wuba dhamaadaan ku leeyahay hadda waxa hadda u baahato wax lagu soo dirayaa halku maray iyo designkiis halku maray kulay lagu soo dirayaa hadda waxaan noo dhiban in shaqadii adeeggu uu bilaabo waxaan ka hadlaynaa waxa ay 8 bilood ka hor ah hawshan u dhacday si fiican baa la socda baarlamaanka deegaanka xaaladdu si uu shaqeeyo nooga waran waa maxay khilaafka idin dhaxayadii ayaga anuu khilaaf aanu yahay baarlamaan oo dhaxaya ma jiraan haba yaraatay baarlamaanku hawshiisa uu qabsadaa hawliisa uu fushadaa maalo walba ilaa inta hadda uu yahay baarlamaanku kulan isqabsanay ma jirto shaqeeyisa sidii hore ee waagii cabdi ilaa uu joogay si ka duwan buu qabsadaa أول قيس بالله سمي قديش جوكتة أشرة مشاريع ذي سواء كان حكومة الله حساب تمان مركان وربحين تجينا نوقف صدان أرين هذا الكهل اللي سير بلاد بانك مركان بورت آخري يجا صحي
intaana waa runta waa sheegtay taana halkaas anagu waxaan ka soo jeedaa gobolka halka laba bilaabin baa hubso waan feedback aan dhageysanay waan uga jawaabnay haba yaraatay wax khilaaf oo noo dhexeeya oo anagu hayma jirno wahagaag waxaan jecelahay inaan kula wadaago nin la yiraahdo Irshaad Maxamed Doolaal oo muddo dhowr bilood ku xirnaa magaalada Jigjiga oo adiga si toosa u sheegaya inaad adigu ka dambeysay ciidamo aad leedahay afduubeen ee ninka ka horreeyay ciidamadii dadku afduubi jiray oo kale u afduubeen oo lagu xiray Ethiopia gaar ahaan Addis Ababa maxaa ka jira ninka arrintiisa adiguna aad amartay waa suu hadalka u dhigay dadka waa la xiri karaa dowladda dadku way xiri kartaa meel aan dadka lagu xiri ma jirta adduunka waxaa lagu xiray masharici baa lagu xiray mise laguma xirin matacaddi baa loo geystay mise looma geysan baa la isweydiinayaa hadday noqoto qof kastoo la xiro oo waddanka jooga maxaa loo xiray dowladda wax xirin adduunka xagee ku aragtay xiritaanku mushkilada ma ahan xiritaanku qofka wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay iyo xuquuq iyo in sharciga loo maro maxaa lagu soo xiray adigu iminka mariyo lama xiranin oo lama xabsi lama geynin waxaad leedahay dadka waa la xiraa waxaad indicate garanaysa inaad wax ku ogtahay eedaynta tooska adiga uu kuu soo jeedinayo oo odhanaysa madaxweyne Mustafa baa ka dambeeyey xiritaankayga dembina malihi maxaad ku caddaynaysaa in arrintan waxba ka jirin dee wuu yidhi madaxweynaha iga ka dambeeyey waa xoriyad qowl baa jirtaa la yidhi nin walba meesha hore horta ku fiiqayaa madaxweynaha ka dambeeyey abtigii baa ka dambeeyey adeerkaa ka dambeeyey eedda maxaa ka jira madaxweyne haa wuxuu doonay oran karaa qofku aniga ka jawaabo kuma qasbani waxaa muhiima waxa uu sheegayo maxkamaddii halkeedii ka yidhaahday ahayd hadda arrintaas way dhamaatay waa hore la sii daayey ninkaasi waa nin ka mid a gacanyaraashii cabdi iley waxaa la yidhaahdaa magaciisa inshaa baa la yidhaahdaa waa dadkii la shaqaysan jiray kooxdii TPLF tacadiyadii ka dhacay deegaanka raggii geystay weeye waa nin ka taajiray dhiiggii shacabka soomaaliyeed ee gobolkan waa nin aan sumcad fiican deegaanka ku lahayn laakiin sumcaddiisa waxba nagama gelin maanta ma xidhna waxba looma haysto laakiin isagu wuxuu ka raadinayaa faa'iido siyaasadeed buu ka raadinayaa inuu yidhaah madaxweynaha deegaanka ay xiray maadaama uu ogaa cabdiile oo dadka xira oo qofkii wax xiraba madaxweynuhu ogaan jiray haba yaraatay wax maanta taagan maaha banaanka ku jooga xor buu yahay waana la xidhi karaa hadduu uu dhibaato kale sameeyada berina waa la xidhi karaa waa gartay haddii uu tacadiyada geystay uu ka mid ahaa dadkiisa waa hadalka aad ugu dhigtay dhibaatada inta le qayb ka qaato ka beec mushtiri dhiigga shariifka ummadda soomaaliyeed waa sida adigu hadalka u dhigtay mar labaad muxuu dabadda u joogaayo sharciga loo marin wa wuxuu u joogaa maadaama anugu go-aankan qaadanay uu yahay markay noqoto political justice-ka deegaanka in dadkii dhibaatada geystaan banaanka iska geyno intaan karayno iyo nidaamka iyo maadaama nidaamka systemka oo dhanba dembi la gelinayay wixii collaborators-ka ahaa ee dhibaatada geystay kulli aan la wada tuuri karin oo system caburada uu meesha ka jiray oo qofka dembiga lagu qasbayay haddana dadkii hormoodka ka ahaa dhibaatada isagiiyo inta la halmaashay la midka ahaa haddii dadkii ay dhibaateeyeen ay soo dacweeyaan maxkamad geystaanna inaan ku taageerno haddii kalena maadaama baaxadda dhibaatada dhacday ay ballaaran tahay annagu xukuumad ahaan inaanan dembi u raacan cidna hore aan u soconno waxa noo yaalla howlaha noo yaalla aan ku mashquulo go-aan aan qaadanay ayaa yaalla laakiin wixii ka dhacay deegaanka haddii aan nidaan sii galo isaga iyo ku kaloo la mid a haddada aan taagannahayna waxay u haliilayaan uun wixii shalay ay u barteen ee ahaa in uun dad masaakiin oo soomaaliyeed qaar bay diin ku dacweeyaan hadda ninkaas waxaa lagu soo xiray adigu wuxuu kuu sheegay madaxweynaha ay soo xiray inaan shaqs ka hadlo ma rabo laakiin ninkaas wuxuu dacweeyey niman culumo ah oo deegaanka soomaaliyeed ayuu ku dacweeyey inay yihiin al-shabaab haddaan caddaynaya marka ayagu jaajuusay miya waa khalad muwaadiniin deegaanka ah oo salaada tukanaya darteed inuu ku dacweeye al-shabaab weeyaan uu ku khaldan yahay masibidaada noocaasa loo soo xiray marka iyada interesting wahagaag waxaan jeclahay oo kale inaan wax kaa weydiiyo muddaad iminka joogtay dowladdaadu way caga dhigatay dhibaataa dadkii kala gaartay maxaa kuu qorshaysan waqtigaaga inta ka hadhay amase let's say afarta shanta bilood oo soo socota maxaa kuu qorshaysan in aad caqabadaha idin hortaagan aad wax kaga hallisid mudan madaxweyne runtii hadda meel fiican baan maraynaa caqabadaha markii hore dega inaanu nidaamkii salka u dhigno xisbigii aan ku samayno reform lagu sameeyo oo aqoonyahan lagu soo daro iyo dad nadiifa haykalkii dowladda dib loo soo celiyo kala dambayntii la keeno waqti dheer bay qaadatay laakiin hadda waan wanaagsannahay hadda waxaa noo qorshaysan in dhankii horumarka iyo isbeddelka nolosha dadka aan ka shaqayno
مشاريع بلاوتي وحي عن دمان إن صدح بلوت أفرت بلوت صدح بلوت صدح بلوت أذيق أي بحيان إن قرعسي يدقاله يدخله لو تشيسو إن إنستيتوشنز كي دولي أها سيدي عدالة نبت قلية محكمة ذها سيبل سيرفيس كا أما بابليك سيرفنت كا وصدهم كونوا وقفوا عن كسانا كسانا يرى كسانا درلي تيين تيدي نكشا قينو ينوقف شيسان إن على السياسة دا إذا أرادا مقعيدة قبيل كواتا قبيلة نكسو كردية ديها كسو كردية إسعير سانايا صومالي نبضا كتشعل نوها مقع قبيل كا إن عن السياسة دا لها القنو إن عن عدود مدهسان أو صوماليات سوكينو عدود مدهسان صوماليات عن ترتن سياسة دا إثيوبيا كقلو oo arinta aan ka shaqeynayna noqoshaysan waa gartay aan dhowr jeer waxaad ku celcelisay arimaha diinta iyo dad ama ninkan hore uga hadlo kale ninkan iminka Mr. Dolal oo asagoo laftiisa aad ku eedaysay aad sheegtay inuu maratay culimada uu diin Soomaaliyeed oo ahlu sharaf ah oo ku eedeeyay inay argagixisay yihiin dabadeedna ay keenayso marka in siyaabo kala duwan dadka ahlu diinka sharafta aad sheegtay looga faa'iideysto waa hadalka u dhigtay adigu laftigaaga intaad xilka haysay waxaad ogolaatay xaflad inay ku qabsadaan magaalada jigjiga dad aan muslimiin ahayn oo markaas deegaamada kale ka soo jeeda arrintaas sidee ku dhacday madaxweyne arrintaa waa ku saxannahay xaq bay u leeyihiin dalka aan ku noolahay Ethiopia waxaa ku nool dadyo fara kala duwan oo qoomiyado kala duwan oo luqado kala duwan ku hadla waxaa jira diimo fara badan baa wadanka ayaa ka jira diinta islaamka ta kristanka oo iyo qaybo kala duwan baa ka jira marka dastuurka dalka iyo damiirka caadiga labadaba wuxuu dhigayaa dadku inay si xor ah meesha ay ugu nool yihiin landa baad ku nooshahay maalin baad ku tufataa shacab muslimiina ku nool oo xorriyad haysta marka dadka xaq jirka ah ee doonaya in dadka ayna isku diinta ahayn ay laayaan ama ay faquuqaan waan garan karaa su'aalaha noocaas inay weydiiyaan laakiin dadka xadaariyiinta adoo kala ee dalalka xadaaradda ku nool ee sinaanta bini'aadamka aaminsan ee ilaahay baa kala saari doona dadka laakiin in la ixtiraamo human rightka democratic right of the human being la ilaaliyo aaminsan su'aalahaas kale kama filin waa gartay xilligii adigu intaadan xilka haynin ka hor waxaad ahayd shakhsi xuquuqda insaanka u ololeeya oo meel walba ka hadlo yiraahda xuquuqda insaanka ha la waarjiyeeyo oo activista dadka siyaasadaada dhaliila waxay leeyihiin mudane madaxweyne Mustafa wali waa activista weeye siyaasadiisa iyo activistnimadiisuna way isku dhex qooshan tahay mararka qaarkoodna taas waxay saameyn ku yeelan kartaa go'aamada masiirkaad qaadi kartid koofiyadahan badan goormaad iska dhigaysaa mudane madaxweyne ويليهين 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 هاي ده لان هاي بكا اي وحا اي شيغيان او معنى لي او هبايسان او اه وحا اي وحا سمييي واكتيفيزم وحا اي وحا سمينا وحا وي مخاي مركا اي ده لان ايان كجواب يا لكن سيده برامج كي بي بي سي ده وحا اي لاتهي قف كاستا و خرب انو شاغو انان كجواب دي ماها gartay mudane madaxweyne barnaamijku gabagaba ayuu ku jiraa iyo gunaanaj waxaan jecelahay inaan ku siiyo daqiiqadaha u dambeeya adigu aad ku soo gunaanajid dabadeedna aan ku mahadceliyo go ahead fursadan ba haysta Cabdi Xaafid aad baad u mahadsan tahay su'aalo qiimo fara badan oo shacabka u ifinaya waxaadaha jirana waad weydiisay waxaan ku dadaarmay shacabka Soomaaliyeed in isbeddelka geeska Afrika ka socda ay taageeraan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya intii xilka u qabtay uu talaabi waxaan nastay deegaanka Soomaalida kaliya ma aha waxaan nastay shacabkii Soomaaliyeed baan nastay meel uu bay joogaan yaa ku nasteen waxaa maanta muuqata ididiilo dowladnimo oo kasoo ifaysa dalkii Soomaaliya la oran jiray ama Soomaaliya la yidhaahdo hadda oran jirayaan oranay marka fikradda ballaaran ee regional integration-ka ee wasaaruhu hoggaaminayo faa'iidada ay keentay shacabka Soomaaliyeed inay gartaan ay ku taageeraan garab aan u noqono anaguna barnaamijka aan ku wadna ku daarmayna arinta kale ee soo koray waxa weeye xorriyadda diinta oo si fiican u wanaagsan maanta dadkeenni meel walba ay u tuganayaan meel walba ay u marayaan iyada oo shalay toole sida aan ku sheegayo ashkhaasta hadda aad sheegaysid galaas ishaar iyo lamidkii ay ka ganacsanayeen dhiigga dadka islaamka iyagoo qofkii tukada ku tilmaamayay inuu yahay qof ama itixaada ama al-shabaab
تاسنا كجه اللي تري نقالة كجه اللي تري تذكر تجعلني لا تجعلني نقل كصوبا يودين تسلانكا ما أنت إني تاسي تري يجي قاعد كجب ديهين ويجي أي بنابور يتوال يرينا يا ملاكلي ديهين والحمد لله حصل قرنوي مكا جودهان تجا كصومالي ودقيني هاي ودقوا أنا بدريو وهاكلي أوتشا كوحيه إسبدل كاني وكويمد تذكر إسبدل كقارن وويمد قارن وكويمد كويمد إسبدلكو طبعا كسر أمد هلاقي دتك اللاي كلا عرري هذا قالي هاي بوبي إنك قوي قبلها كسر اللي جت شو شيء طبعا إن أمانة كم سوينه إن أمانة كم سوينه عي يفلقدو يهانو يروح بنقولك عيان لكن تاس إن أنتم قادرنا فوكس على نقرنا شغلنا قفصنا بشرنا هرمرنا عدالة يعني بتقولي واسعنا شرعية كذا ما يكسرون الدجاجة أي نقر شيء سن كل جينا معها هو جامين تيار ونعكسن وإلى شقيسات شرطة عدين وحزب أنو هذا عن ما ديان كأنه شو كاهي إن يين حزب مدايسن وأنت هذا أنو شوغني وح أفكار أسوق قبلنا وح قبيلة أسوق قبلنا أن لهين هبيراته أنا قوك خوان أمان دجاجة صومالدة هلك حزبدي يسكو روسي مع قبيلكو ما أنت أيوك على فديان لحت وطبعا أيوك على فديان تاسع بوتشينسا تيده هو جامين ديان كشرطة وأنا ما سنت هاي تلفزيون كي يوصل تي في نوحان رجينا يا إن دق إن شعب الصومالي وهو هاي ديان كان أحبنا كتر صدا ما أنت لقى بالله وعاون دهنا إنه قعاوي حق وذي مغادير دهنا وده هدي دون تاسها نقطة أنا إنه ده دليله لكن أقول سلاس ناتوا وحقيقة هو شنو كتر ديان أراك من المدحمين وقدم بنتي وحن جعل لها هدي لها إلى هذو رمضان بسوده وحي رمضان تقدم بيا إن أنا برمشيك سمينو سيدان وكالة نقلس وقيب قادتيد سورة قلمة تهي مستقبل كله إن شاء الله تعالى سيدان وكالة برشادو سهر فريستيد وأنا مركا كوي دينا وحان وسلان هاي برشادو يكاد حقو حيا سيد مروة البادي ديار بانكوة هاي وريك ريك وماركو نسومالي ناشيناليسيا وإن بدان برمجيسي لسعودي ونسكو دارينا هاي وسكو عشتنا هبان أمسيدان إنا تهي مروة ديار بانكوة هاي مرتي بانكوة بسلاش شعبين وما دام من ألف جارين حالة كليب كان قصده أركيسي تذكر واحد نقدين ولا بروتوكول سلام يا الله يا الله ما يا الله كده مركا تاس أو موتشين إيسا إن هيرك جراك بيشيدين ولفت يد عردن وياي أو مارت لكن واحد كفر حسن هاي إن ما أنت أي برنامج جدا نوع من الضوء أكسس بمرض النقطة ليس ورئيسته إن يلقب صندونا المستقبل كديا ليلا أو أي نقدنا توح عادية يا كفر حسن هاي مرة ديار بنكون هاي ربنا شعب الصوماليات شعبك مسلم كان رجينا يا إن إلهي ما رأيت هذا خير قبطة وعذر هذا يكوبلك يروح أنت لكبد باديو يعني رجينا يا ود ما صنتي مظنا ماذا حوينا أذي أدبان سيعر الآن بعض تي في عن يونيفرسال جارهان في كوم هذا علينا إن هذا عصومات نجس وقيب نجاق بشيء البلن قادرا نسهر في سن دونتيد شعالي مركز عن سنين بروشة ذكر جو حيانين تان وقت وهلنا أن كويديني نجعلها مستقبل كدوينا نقولكولنا إن شاء الله تعالى oo su'aalahan iyo kuwa ka duwan oo ama ka badan ba aanu ku waydiino ujeedada barnaamijka IFN waxa ay tahay oo kaliya siyaasiga ama qofka xilka haya in bulshadu ay la xisaabtanto oo ku mahadcelinaya anagoo isku duuban guul iyo gobnimaan ku rajaynaya madan madaxweyne wallahi wa barakatuh waxaan jawaabayaal inta waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka IFN todobaadkan oo idin kii maray studio TV ga magaalada London and oo aanu ku raysanaynaa madaxweyne Mustaf aan insha Allah ta'ala waxaan isku soo noqon doonaa xiliyada dambe markaanu waqti helnay inta aanu ka kala dib ugu kulmi doono dhinaca farsamada waxa iga caawiyay injineerkeena weyn Cabdi Xakiin Fiqi barnaamijka waxa idin soo saaray aan Cabdulla Mudhir aan dhinaca farsamada dhinaca magaalada Jigjiga Guuleed ayaan aad ugu mahadcelinaya Ahmed Gurxana aad iyo aad ugu mahadcelinaya aan ugu mahadcelinaya Haajii Ilaahayraado أنا عبد الحفين محمود شامع عيا إذا لسه عسينا ينتهي كرة كرة دي بوكل مدونه وايفية نبت كليو